waatahay aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Diridhawa ee dalka Ethiopia ayaa sheegay in maanta halkaasii jahwareer ka taagan yahay kadib markii gudaha magaalada lagu dilay 9 qof oo isugu jira qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee magaaladaasi wada degan. Isku dhacyadan cusub ayaa u dhaxeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa waxa la sheegayaa in ay ka dhasheen qalalaasihii sabtidii ka dhacay magaalada Jibjiga. Dhan kalena wararku waxa ay tilmaamayaan in dhibaatadu ay u talowday dhinaca dalka Jabuuti halkaas oo la xaqiijiyey in 2 qof oo Oromo lagu dhaawacay. Booliskuna waxa uu sheegay waa booliska Jabuuti inay gacanta ku dhigeen dadkii ka dambeeyay weerarkaasi dadka lagu dhaawacay. Haddaba warkaasi ayaa waxa la socday halkan igula sugan Maxamed Raxmaan Sheekh oo faahfaahinta noo haya. Cabdifataax oo rabshadahan u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo ka bilowday Jigjiga way faafeen oo meelo badan ay hadda gaareen. Haddii aan ku bilowno xaaladda magaalada Diridhawa, waxaa lagu soo warramayaa in rabshadihii halkaa ka bilowday shalay ee u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ay maanta sii socdaan oo weliba ay sii xoogaysteen. Dad xogogaa leh oo Diridhawa ku sugan BBC-dana la hadlay ayaa waxay xaqiijiyeen in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, maanta oo keliyana la dilay 9 qof oo isugu jira Oromo iyo Soomaali. Dadka qaarkood tirada intaa way ka badanayaan oo waxay gaarsiinayaan ilaa iyo 15 qof. Waxaa sidoo kale jira in guryo badan lagu gubay magaaladaasi. Booliska federaalka ayaa la sheegay inay isku dayayaan inay xakameeyaan rabshadaha, balse weli kuma aanay guuleysan sida ay noo sheegayaan dadka deegaanka. Haddaba rabshadahan ka soo bilowday Jigjiga sabtidii waxay ku fideen magaalada Diridhawa, waxaana haatan ay gaareen sida aad horeyna ugu sheegtay Cabdifataax magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi oo lagu soo warramayo in dhibaato loo geystay qaar ka mid ah Oromada waddankaasi ku nool. Taliyaha ciidanka booliska ee dalka Jabuuti Cabdullaahi Cabdi ayaa sheegay in ilaa haatan ay ka warqabaan dhaawac soo gaaray 2 qof oo Oromo ah, kuwaasi oo lagu dabiibayo cisbitaallo ku yaal magaaladaasi, gacantana ay ku hayaan dadkii weerarkaasi geystay. Waan ku jirnaa hawl ballaaran oo ku sugan nabadda caasimada meel kasta oo ahaatee. Ilaa hadda wax haddaan sheego, gabar baa jirta haytoo la awray, gabadhaana wax balaayo ma qabto oo dhaqaarka waxaan geynay Talyaaniga. Nolosheena ma cabsoonayno, maanta way fiican tahay. Iyo saarka nin oo leer awray kana gaarnay wixii waxaa geysan aan waan qabannay waan haynaa. Haddaba taliyaha booliska Jabuuti waxaan weydiinay qaabka ay ku sugi karaan ammaanka dadkaas Oromada ah ee ay hadda cabsidu soo wajahday. Deegaan kastaba ay ka degan yihiin magaalada, waxaan iska cayina dad afyan ah oo toos nool.